hayay ee shaqo badan bay shirkadaani u haysa mujtamaaca ee shirkad ganacsi oo wadankana wuxuu ah xiriirka internetka ee khidmadka serviceka sahal ee landlineka runtii wax fara badan oo cinwaan u ah horumarka dalka iyo dadka ayay runtii qayb ka tahay waxaanu ugu bishaareynaynaa bahda waxbarashada iyadana inaannu soo wadno adeeg leh qaamus waxaan ugu talagalay in ardaygu ereyga ingiriiska Soomaali ku heli karo ereyga Soomaaligaana ingiriis ku heli karo isagoo mobile kasta isticmaalaya internet aan u baahnayn waxaan laga qaadanay wax ramsi ah oo $100 aan ka bandeen ayaa laga qaaday